qoyaanka iyo mudanayaasha golaha deegaanka iyo degmada Oodweyne ayaa maanta shir shir ayadoo ay ku qabteen gudaha magaalada Oodweyne. Waxay taageero ugu muujiyeen xisbiga talada haya ee kulmiye iyo xukuumadda uu goboleedka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in intii xukuumaddani ay jirtay ay gobolka Dadweyne ka fuleen mashaariic horumarineed oo tiro badan, iyagoo sidoo kalena codsaday in guriga degdeg lala soo gaaro dadka ku dhaqan deegaanka gobolka Dadweyne oo biyo-la'aan baahsan ay soo wajahday. Xukuumadda maanta oo garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd gobolka. Intii ay xukuumadda soo maray madaxweyne waxqabadka hore ee hufan ee fiican waa kaaga markhaati kacay. Waxa naga dhimana waa sheeginaayo, waxa naga dhimana waxa weeye waddadii aad noo bilowday way naga dhiman tahay madaxweyne. Hawshaa inaad dedejiso oo inta aad kursiga ku fadhido wax la taaban kara aad ka qabatana madaxweyne waa kaa rajaynin. Gobolku waa gobol ballaaran, axsaabta qarankan wuu simay, nin walba wuxuu gashaday barnaamijku la hor yimaado ayuunbu wax kaga helaya. Xisbiga kulmiye ay ka dhalatay xukuumadda talada haysa gobolka Dadweyne muddadii 4 sano ee xilka hayeen waxay u qabteen wax badan. Xagga caafimaadka waxaa ka mid a MCHka Gatiitaley, MCHka Xaaxi, MCHka Jamacada Cinaashe iyo MCHkii Reer Khaatumo oo albaabada loo furay, iyo cisbitaalkii Oodweyne oo muddada dheer fadhiidka ah xidhnaa oo ay xukuumaddan albaabada u furtay. Baanka oo muddo dheer gobolkan uu bilaabaan ahaa in baan naloo dhisay, in maxkamaddii gobolka naloo dhisay, in stadionkii weynaan loo socdo, in jeelkii loo socdo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaa gobolka Dadweyne maanta waan ku dooranaynaa, codka waan ku siinaynaa 5 sano ee soo socda. Gobolkan cid uu xidhan yahay uu koote ugu jiraa ma jiro. Saddexda xisbiba waa u dhex, ciddii wax loo qabata ayuun baanaanu taageeraynaa. Wasiirka warfaafinta Salamaa Cali Koone waxaan uga mahadnaqaynaa FM-ta uu ku soo kordhiyay gobolka oo aan ku faraxnay oo maanta raadiyo Hargeysa laga dhagaysto Oodweyne oo muddo dheer aan laga dhagaysan karin waxay ka mid tahay waxqabadka xukuumadda. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha qaranka waddadii Oodweyne inuu sida dhaqsaha ugu badan uu noo bilaabo, naloo hirgeliyo mashruucaasi uu noo miro dhalo ayaan madaxweyne kaa codsanaynaa. Xisbiga 900 markii hore uu taageersanaa wuxuu ahaa xisbigii wadani. Dee markaa intayadan imika waxaan kuuli in cusubo lagu soo biirtay in soo socotay intayadii hore kulmiye u ahaydba inaan halkii 900 aanu noqon doono haddaanu nahay kulmiye ayaanu ku rajo weynahay. Gobolka Dadweyne xisbi ma leh, ku yidhi xisbi qurac leh been bay sheegeen. Xisbiyada waa u dhexe midbayn buu ku leeyahy haddaanu nahay gobolka Dadweyne majoritigiisuna wax weeyaan kulmiye. Ballanqaadkii kulmiyuhu buugaagtiisa ku sheegay ayaa baratabanaya wasaaradii baqdiyey ee buugaagtooda la laabay islaanaa balse 300 ka gurayay wishaha ruux ku banaan inuu baarka ka siino kulmiyaha ballanqaaday bartaasoo ma dhammayn. Idaacaddaaba wareysa kulmiyaha ballanqaaday bartaanasoo ma dhammayn. Jidadkaa la ballaashay caalamka oo dhan ku baahay kulmiyaha ballanqaaday bartaanasoo ma dhammayn. insha allahu shanta dambena madaxweyne waanu kuugu dhufanaynaa. waxaan u dirayaa baaq madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradiisa iyo dowladdiisa in gurmad degdeg oo biyo ah lala soo gaadho dadka tabaaleysan haraad ku hayo.